السلام عليكم أصحابتي إيميل كاس الدنيا كاش كتاب بالكسور وهذا عياره يوم مانتا أخبارات كود بيك بالداري كان سوق هذا دونا أو أي كجرا مانتا عيارها تشامبيونيغ سول لافان يا عاوة وحول بوكو سابسان عيار تباير ميونشن يا برشلون دحمري دون تعاوة وان ايجي دونا وحول بوكو سابسان سيدو كلا عيار تما يونايتد رونالدو كل كي يقول ري تشامبيونيغ و عياري دونا حتى بلو تشامبيونيس كا يوروب او عياري ينا وان ايجي دونا عيارها كلا تشامبيونيغ aw la ciyaarayo waxaan kala soo qaadan doonaa akhbaarad ku saabsan kaliibsiga ciyaartooga xalay markale ay ig laga qaraxday dooda ugu weyn ee ku aadan waa kee kan fiican Ronaldo iyo Messi iyadoo Neville iyo Jamie Carragher ay halka ku dagaalameen waliba Sky Sport iyo Jamie ninka jiraado Neville ay maradu ka dhacday oo qaladkoodu ay soo qabteen reer Messi dagaalkii xal ugu weynaaba ka dhacay tartanka ku aadan waa kee goodka ugu fiican dorido waxa lagu saabsan ay arkaa soo qaadan doonaa iyo arimo kale oo ku saabsan kooxdaadu maanta waxyaabaha ka cusub asxaabta noocna maada subscribe kuna saako channel ku cusub halka ugu jiray share tilaa tan soo dirtaan saaxiibada ciyaar u jecel bal barnaamijkan u gaara soo gudbinta barnaamijkan waxa ka qaadanaya ask.com macmiil hadii aad tahay arday daneynayeen wax ku barta waddanka Turkiga waliba qiimo macquul ah ku soo shirkadda Ask.com oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho Hargeysa Garoowe Galkacyo Baladweyn Jowhar Baydhabo Istanbul kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda ama booqo website-ka www.ask.com ka dhigo Ask.com wehelkaaga Turkiga waa tahay saaxiibayaal caawana jabiligi baan noo soo laabanaya mid ka mid ah tartamada ugu xiisaha badan dunida ayaa soo laabanaya waana kanan wada jecel lahayn sanad kastaan u daawano ciyaaruhu caawa laba qaybood ayaa loo kala qaadaya kuwan waxay soo galayaan 10 habeenimo kuwan waa lagu meel gaarayaayo waxay soo galayaan 7 fiidnimo iyo 4 shan daqiiqo yacni waa 8 oo rubi dhiman ayay qaarkood soo galayaan kuwa habeenka 10 soo gali doona waxaa ka mid ah derbiga Barcelona iyo Bayern Munich oo ka dhacaya Camp Nou halka Kaif iyo Benfica ay ciyaarayaan iyana 10 habeenimo Manchester United iyo Cristiano Ronaldo waa loo imaamaday caawa cishaha kadib ayagu ciyaarayaan maxay yelay Man United waxay soo gali doontaa 8 habeenimo oo Rubin bay soo gali doontaa oo Man United waxay caawa joogan guriga Young Boys Cristiano Ronaldo ayaa la filayay in ciyaartan uu qayb ka noqon doono inkastoo Solskjaer uu lahaa odagu waa nasiinaya kulmada qaar maadaama lud uu ciyaaray 90 daqiiqo ciyaarta balse waan arki doonaa caawa hadii ciyaarta lagu soo bilaabi hadii kale u badan in lagu soo bilaabi doono odagu wuxuu rabaa markale inuu furto akoonkiisa laga yaabo Cristiano Ronaldo inuu maalmaha kuwaadba na waalo maxay Ronaldo kulmad isugu aadano dhammaad qana ilma yaro bulukeeti ka wada horaya oo kor ord ilma yaro kor ordi karo ayaa ka sii horaya marka Ronaldo maalmaha soo aadano waxa laga yaabaa inuu jawaab gool meel ku haysta laga yaabaa marka caawa waa ciyaar waqti hore Manchester ay daawan karaan odaygooda kadibna Bayern Munich bay iska daawanayaan iyo Barcelona Villarreal iyo Atlanta bay soo gali doonaa caawa 10 ka habeenimo Sevilla iyo Salzburg bay soo galay 7 fiidnimo iyo 4 shan daqiiqo Lille iyo Wolfsburg waa 10 ka habeenimo Chelsea iyo Zenit Petersburg waa 10 ka habeenimo waa ciyaaraha 10 ka habeenimo ay taas ka mid tahay halka Malmo Juventus ina 10 ka habeenimo caawa ay soo gali doonto mar guud ahaan waa kan caawa ciyaaraha Europe ee Champions League la ciyaarayo hadaan ku horeeyo Bayern Munich iyo Barcelona labadan kooxood ayaa iska hor imaanaya tan iyo xilli ciyaareedkii 2019-2020 markaas oo Barcelona wareegis dadamaadka lagu ceebeyo marada looga riday 8 gool iyo 2 gool oo qolii Barcelona ay ku dhacday guuldaradii ugu weyneed ee ka soo gaartay tartanka Europe tan iyo 1900-2010 tan 8-2 gool kadib ciliba ciyaaraya yaa bawariyahay marka Barca waxay leedahay 8 gool ma iska wadaale water miyay leedahay 8 gool water miyaa water ma lagu soo celcelinayaa oo macnaha markasta mana laga dhalinayaa bay leeyihiin waanu ka duwanahay sidii hore bay leeyeen Barca waxay taagan tahay yaa Messi laan waanu dagaalami karnaa yaa mid kale Barcelona waxay taagan tahay oo yaa noo qoray markasta 8 gool labadan kooxood ayaa in badan ku kulmay tartamada Europe Barcelona guldarad ugu badan waxay ka soo gaartay kooxda Bayern Munich waliba Barcelona 7 jeer ay guldar ka soo gaartay nimankan Bayern Munich marka Barcelona nimankan Bavarianka ayaa aad u dhibaya Barcelona iyo Bayern Munich hata waligood kumaan kulmin Champions League group stage kiisa ama wareeg groupyada kumaan kulmin tan 1998-99 laakiin markii ugu dambeysay labadan group stage ugu kulmaan oo 98-99 ahayd marka maxaa la amtaqana Barcelona labadii ciyaar ee groupku waa la garaacay waliba xilli ciyaareedkaas groupyadu waxay kaga hareen booska saddexaad oo gruubkay ku hareen waana mid ka mid ah 3 jeer oo taariikhdu ay dhacday Barcelona kooxda Catalanka in group stage ka ku hareen 97 iyo mara 2001 iyo mar kale ah iyo markaas ay Bayern Munich ku gruubka ahaayeen 98 oo in gruubka ku hareen marka Barcelona iyo Bayern Munich in gruubku kulmaan 98 ba ugu dambeeyay haddana xilligaas Barcelona labadii ciyaar waa la garaacay group stage ka bayna ku hareen marka waan arkay doona sanadkan waxa dhaca
midda kale bayern munich waa awood aan wax laga qaban karin maxay leh 18 ciyaarood oo ay banaanka ku soo ciyaareen champions league ay unbeaten yihiin kuwa kan midda kale barcelona u dhicin in ciyaartood ugu horeysa champions league group ka laga badiyo tan iyo wixii dhacay 1988 markaas oo barcelona guldare ka soo gaartay garoonka stamford bridge oo newcastle ay garaacday barcelona waxaana markaas barcelona baru waxa luhi van hal tan iyo markaas oo 97 ahayd Barcelona guldar kuma furan kulankeedu ugu horeeyay Champions League 22 kiisan ugu dambeeyay 17 ciyaarood bay badiyaan 5 bareejay bay galeen marka tani waqtiga Barca waan ku furan guldaro bal hadii aan caawa aragno hadii guldaro ku furtaan iyo hadii kale Barcelona caawa in badan iyaga loo baqaya oo dadku waxay leeyeen arma hadana nimanka lagu fardhiya gool bay leeyeen laakiin waxaan idin leeyahay Barca waa un Barca waliga Barcelona ka cabso wayaan xitaa hadaan odag u haysan mid kalena waxa laga yaabaa idinkoo bayar awa in caalamku ay qabsato Barca iyo laacibkeeda Memphis Depay inkastoo kuwaasi nimo xoog badan yihiin Bayern Munich mid kale awa waxa la filayaa in ay ciyaarto kooxda Champions League Europe ee Chelsea waxay la ciyaarayaan kooxda Zenit Petersburg waana ciyaaraha 10ka habeenimo aan ku faysteenayno oo aan u gabardhiganayno weeyaan waa kulankii ugu horeeyay oo ay Zenit iyo Chelsea isagoo imaanayaan tartanka Europe Blues ayaa ka adkaatay 6 jeer kooxaha Ruushiyaanka oo ay kaga hor imaadeen Champions League 5 jeerna way ka badiyeen hal jeerna barajo ay la galeen yaani Blue looma sheego ilmaha Ruushiyaanka ah mid kale Zenit Petersburg guul ay soo gaartay markii ugu horeysay oo ay booqatay Ingiriiska tartanka Europe waxayna markaa garaaceen kooxda Brentford laakiin wixii ka dambeeyay mar walba oo England aadaan saddexdii jeer ugu dambeeyay waa laga badinay ugu dambeeyay lagu saddexdii oo Liverpool ay la ciyaareen ilmahan la soo garaacay mid kale Chelsea waa unbeaten 17 ciyaarood la soo dhaafay group stage ka Champions League ay ciyaareen Chelsea 7 ciyaarood ay badisay 4 jeerna baraaji bay gashay markii ugu dambeeyay oo Chelsea group stage ka ama wareeg groupyada lagu garaaca waxay September 2019 ka yahayd markaa tan iyo markaas Chelsea Falensi bana garaacday markaa iyo maan u dhicin in Blue laga badiyo ciyaaraha warkii gacmaha weynay Eduardo Mendy bana goolka ku jira waxaan ka hadlayna waxay tahay mad qana waa goolhaya ugu fiican Yurub baan ku hadlayna Eduardo Mendy gacmaha badiba Blue ku jirtaa ya waan arki doonaa kolay Romelu Lukaku caawa haduu fardhiyo kolay Saul ma la soo safayo keedku ku soo bilaabanaa kadib markii todobaadkan maradu ka dhacday wiilka runtiyo mid kale taariikhdu ma dhacda in kooxda Champions League guuleysatay kulankeed ugu horeeyay Champions League la garaaco ha UEFA Champions League taariikhdiisa kooxaha jabliin ku soo guuleystay sanadkii hore ee sanadka cusub markuu bilaabanayo waxay dhacday kaliya 2 jeer in kooxda horya Champions League haysata in guul daro ay ku furato ciyaartood ugu horeysay Champions League 27 xilli ciyaareed ee hore 2 jeer bisbay dhacday 94 Milan oo Champions League soo qaaday ayaa guul daro ku furatay xilli ciyaareedkeedii ku xigay Liverpool oo inisaa ay ku dhacday 2019 iyo 2020 mid kale Ronaldo ayaa awo Manchester United u ciyaari doona ciyaartii ugu horeysay waana ciyaarta waqti hore soo gali doonta adigu laba gool taadka soo fardhiyay caawana young boss al ola ciyaaro macna ooy waxaad ka wadaana adigu adii si walaad wadiina madno sheegtaan qoliyaha squad ka sameeyo maniga Newcastle ka horgeysteen laba ka dhaliyay caawana young boys anu ma laud markii United u soo fanay Newcastle ciyaartidi wallahi madax baan ka dareemay intan tubinta toos gir waxaan ninka waa dhalinaya gool marka young boys walaa caawa caawa dani ka hadda mucaaradka si walaad ka wadiine ilmahaas odogaan wax kaba qaadayeen maxuu kaba odoga macli karayaan bar maleenya ya karo wax kale man united ciyaartoogeeda cristiano ronaldo ayaa caawa bareejeen doona rekordka iker casillas oo wuxuu noqon doona ninka ugu soo fashada badan taariikhda champions league ayuu la siman doona casillas baan ah ninka taariikhda champions league ciyaaray 177 ciyaarood sidoo kale ronaldo waa ninka all time ugu goolasha badan weeyaan champions league waxaanu ka dhaliyay 134 gool ogowna 15 ka mid ah goolashaas wuxuu dhaliyay waqtigiisa kooxda manchester united 2003 iyo 2009 mid kale young boys waa laga badinayay labadii jeer hore ay kaga hor imaadeen manchester united ciyaaraha group stage ka wana 2008 iyo 2009 mid kale man united konta 100 kiiba ay garaacday champions league markay la ciyaarayaan kooxaha swisska 4 jeer bay ka badiyay yan labana barajo bay la galeen laba jeerna waa laga badiyay runtii inta badan way garaacan kooxaha Swissku mid kalena ogow ma dhacday inta badan Man United in guul daray soo gaarto kulankood ugu horeeyay ciyaaraha Champions League United ayaa laga badiyay kulankood ugu horeeyay Champions League 22 kii season ugu dambeeyay hal jeer bay dhacday wixii inta ka dambeeyagu 13 xilli ciyaareed waxay ku furnayeen guul 7 jeerna barajo bay ku furanayaan waana guul darada ka soo gaartay 2016 ee kooxda PSV Eindhoven markaa uu yaani Louis van Gaal kooxda watay markaa United in guul daray ku furato ciyaartii ugu horeeyay Champions League xilligaaba ugu dambeeyay
marka waa ka ayo xitaa Juventus baa caawa ciyaari doonta kuwan una waa iska dhibaateysan yihiin odagii baa u dhibaateenaya u dhibaatoonaya Ronaldo markuu ka tagay kooxdi dhan waa baraxday oo inay taagtaagayaan madama ay saddexdu ciyaar ugu horeeyay Serie A u badin haddana war ka doona caawana maalmo ay la ciyaarayaan marka ajustu Ronaldo meel xun buu kaga tagay meel xun waxa laga qaban karin suuq iyo xirmi rabo ayuu waa baxay ninka marka Juventus wali Ronaldo waxa Ronaldo dib badan si baa haysa wali ku tirsanaanta odagu ayay ku dambay ayaa ku dambaysa marka Juventus way inay shuska ka qaadaan oo Juventus ay ma taqaana xoolo loo qala si uu ilowdo odaga ma baxayna markay ilmay oo hadda ma baxayna ay ilaahayna waa meesha waa macnaha waa shoogan ma baxayna ay yiraahdeen markii si baxay baalinti yuriga asoo hadda ay koox ku biirin ayaa boorsiisu ka qaatay talyaani wanaagsan soo baxay isagoon kooxdo macsalaameynin ayuu iska soo baxay Juventus Ronaldo damba ilaada Ronaldo damba ma isku sheegi doona shaqo gal kale weey ma mas isku soo qaadan doona Juventus leedahay shalay bay taagan tahay maxay ilay xilli aan waxba laga qaba karin ayu ninka kooxda ka baxay jamaahirti xataa aanu macsalaameyn marka intaa waa Champions League kolay Ronaldo kuma wuxuu leeyahay yaa kalsooni ma isku qaba uu leeyahay runtii ya kooxdan mustaqbal bay leedahay uu leeyahay wixii rabtaan sheega Barcelona kan balow waaye marada laga rida Bayern oo jabaanka dhalinayso bosisna wuxuu leeyahay ya walaanta mise war ku guuleysan karna Champions League maxay la wuxuu leeyahay ya Chelsea oo iska blue ah oo sanadka hor loo saaday in Champions League waa Champions League qaadu leeyahay macna marka anagu maxaad macno baleenaysan Chelsea oo zero ah sanadka la soo dhaafay oo cidnay isleen Champions League ma qaadi karta ay qaadi karta isdhayn ba Champions League bay qaaday marka waxaan loo diiday Barcelona leedahay Barcelona kuma sanaysan Chelsea ilaa hor kuwaas baday Champions League qaaday marka waxaan loo diiday Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay runtii sanadkan waxaan haystaa koox saf baan haystaa oo aad u xoog badan oo aan ku tartami karo koobna aan ku qaadi karo ayuu leeyahay runtii waxa weeyaan kadib markii kooxda lagu soo daray Varane, Jadon Sancho iyo Cristiano Ronaldo wuxuu tababaruhu ka shalay shirkii jiraad ku qiray in Man United sanadka kan runtii ay tahay koox xoog badan oo koob laga fiikarayo mid kale xalay dood weyn ayaa dhacday intan dood u galin xataa Jamie Carragher wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo hadii uu sanadkan soo afjaro koob la'aanta haysta kooxda Manchester United oo yaani Man United wax koob aan u qaadin 4 sano ugu dambeeyay wuxuu leeyahay hadduu soo afjaro koob la'aanta Devils runtii isagu wuxuu noqonayaa wuxuu leeyahay kii ugu fiicnaa taariikhda kooxdan buu noqonayaa Manchester United halka Gary Neville uu xal iska isboorti ka sheegay Ronaldo inuu yahay kii ugu fiicnaa maalintii maqaarka aray ugu shubay wuxuu leeyahay Ronaldo waa goodka kamal daariga buu leeyahay doodaas ayaa xal markaa la qaraxday studio Sky ayaa dood weyn waxa xal ku qabsatay laacibkii hore Liverpool Jamie Carragher iyo laacibkii hore Manchester United ninka lagu magacaabo Gary Neville iyadoo dad badan xalay arikaas ay aad ugu falceliyeen ilaa iyo maanta si weyn la isugu hayo waxyaabaha ku aadan labada oday runtii toddobaadka Ronaldo markuu ku soo laabtay ciyaartii Newcastle Man United laba gool ayuu dhaliyay taas baana keentay in Neville uu yiraahdo Ronaldo waa kii ugu fiicnaa ever laakiin Jamie uu yiri no kan ugu fiican waa Messi labada nin way iska soo horjeedaan inta badanba oo Neville wuxuu leeyahay ka ugu fiican maqaarku waa Ronaldo kanna wuxuu leeyahay Liverpool u ciyaari jiray Ben Bass sheegtay in Messi gaaraya malaha buu isagu leeyahay markiisa hadaba ninka yiraahdo Neville wuxuu leeyahay runtii anigu waxa la taa u leeyahay Ronaldo inuu yahay kan ugu fiican maqaarka taas waxa ku cadeynaya Ronaldo tartamada ku guuleystay Champions League uu ku guuleystay koobka badan ee uu qaaday waayihiisa goolasha faraha badan ee uu dhaliyay all time inuu yahay Champions League inuu qaaday in ka badan Messi inuu yahay ninka Cali Daaciri koorkiisii dhaafay uu yahay ninka taariikhda xulka dhaliyay goolasha ugu badan kadib markuu Ronaldo gaaray 111 gool waxaasoo dhan waxay cadeynayaan buu leeyahay runtii in Ronaldo uu yahay goat ka fiican Lionel Messi intan Jamie Carragher aadin Messi iyo Ronaldo Messi laba sano ayuu ka yaryahay Cristiano Ronaldo oo Messi Ronaldo waa 6 sano jir weeyaan saasoo tahay Messi wuxuu ciyaaray kulamo 110 ka yar inta Ronaldo ciyaaray ayuu ciyaaray Argentinianka waxa uu waayisa kubada cagta dhaliyay 700 gool ayuu dhaliyay ninka Messi liraado 982 ciyaar uu ciyaaray halka Ronaldo uu dhaliyay 787 gool 1076 ciyaar uu ciyaaray marka Argentinianka laba sano ayuu ka yaryahay Portugalka sidoo kale kulamo ka yar ayuu ciyaaray ninka aan ciyaarin Messi kulamo ka yar ayuu ciyaaray intuu ciyaaray Ronaldo oo 110 ciyaarood ay is dheerihiin marka Neville wuxuu leeyahay inuu ma taqaana yahay goal scorer ka taariikhda xulalka iyo inuu yahay nin goolal ka badan Messi haysta iyo inuu yahay nin koob ku guuleysta aanu Messi koob ku guuleystay ninka kan uu leeyahay Ronaldo Messi kuma guuleysan buu leeyahay runtii taasoo mar badan markale aan ku sheegi doono in dad badan ilaalin doonto ya meesha isku qabad doonan meesha ay noqon doonto Neville baa hadalku qaatay marka Neville sidaa buu yiri Jamie ayaa hadalku qaatay wuxuu leeyahay runtii Ronaldo ma hanburi all time kan ugu fiican anigu waxaan leeyahay waa Messi Messi ayaa buu leeyahay kan ugu fiican banooniga idinku waxaad ka hadlaysaan goolasha la dhalinayo Messi
hatta saas oo tahay waa uu ka gool badan yahay buu leeyahay Ronaldo Messi do kar wuxuu leeyahay Jamie wuxuu leeyahay Messi ma aan hatta wariyahan waa kubad sameeye Messi wuxuu kubada ka soo qaadaya dhaxda uu ka soo qaadaya wuu la soo ordaya waana waxan Ronaldo aanu sameyn karin buu leeyahay runtii yaani wuxuu leeyahay Messi kaliya lambar 9 ma joge Messi kubada intuu dhaxda ka soo qaado ayuu hadana gool badan dhaliyaa waana waxan Ronaldo aanu sameyn karin buu leeyahay Jamie Carragher haddaan ka hadalno labadood in kursi kaadka laga soo kaciyo yaa gool badan dhali kara oo kaadka ay ka yimaadaan Messi wuxuu dhaliyay gool badan marka uu ka yimaaday benjiga taas ayaan ah waxyaabo kale oo cajaayib ah oo uu ninka ka Ronaldo haysan mid kale wuxuu leeyahay Jamie Carragher Ronaldo wuxuu sameeyaa unba waa wax ciyaartoy kale sameeyaan laakiin Messi wuxuu sameeyaa waa waxan anagu waligeen horay u arag haday goolashu xaqeeda noqotana xaq ma aha inaad gool ku ordaan tiradan ee Ronaldo gool badan buu dhaliyaa xaq cadaalad ma aha buu leeyahay laakiin Ronaldo wuxuu sameeyaa waa dadka caadiga wax weyn sameeyaan laakiin ka wuxuu sameeyo waligeen dhaayuhu ma saarno horan uma soo saarin sidaas oo kale wax sameeynaya jeebina hadalka ka buu yiri doodu halkaas bay maraysay oo waa la soo jawaabay labada nin Liverpool iyo Manchester United soo jawaabay kadibna Sky Sports iyo waxa lagu dhagay iyo Jamie iyo waxa lagu dhagay Neville kuwaas oo been ka sheegay statistics-ka Americorska Lionel Messi oo waxa la arkay intuu hadlay Neville iyo Sky Sports Neville intuu hadlay Sky Sports waxay soo saareen labada nin waxay ku kala guuleysteen oo la isba bardhigay Neville iyo marka iyo Sky Sports waxa maradu kaga dhacday oo lagu qabsaday Sidebaad Messi ugu qortay marka koob ka hadlayeen xulalka loo qaaday Messi 0 koob ay u soo qoreen marka laga hadlay jamliguna Messi 3 jamligu bay u soo qoreen waana wax arbeen ahaabay ahayd waxaan waxa yiraahdeen Neville wuxuu yiri moogtahay Ronaldo wuxuu qaaday koob ka badan Messi gaar ahaan xulka sidoo kale jamligu ka badan Messi u qaaday ayuu yiri oo Messi koob uu qaaday intii uu qaaday ma inuu soo bandhigin xilli Messi laba bil ka hor uu ku guuleystay koobkii ugu horeeyay ee wadankiisa u qaado maasha ayuu zero u qoreen halka Messi xulkiisa koob u qaaday maalin uu koob Ameerika u qaaday sidoo kale jamligu marka laga hadlay waxay u qoreen saddex koob ay u qoreen halka Messi jamligu ku guuleystay 2006, 2009, 2015 mid kale waxa la isku qabtay marka aad leedahay Ronaldo UEFA Nations League ay ku guuleysatay ugu badanaysan tartanka la leeyahay UEFA Nations League ma tartan baa leeyahay waa kii saaxiibtinimada ahaa oo tartan laga dhigay baa leeyahay macna oo la imaamada ay macna hadiiba aad UEFA Nations League Ronaldo qoreysiin uu qaadad leedahay maxaad ugu saareysaan baa leeyahay tartanka Olympic ee Argentina uu qaaday Messi 2008 Lineker oo taageero weyn oo Messi ayaa durbadadkii ka soo jaaba ahaa waxaan meesha ku soo qoray markii qoraalkaas ay soo sawirkaas ay soo geliyeen oo Messi koobkiisa la kala qalday oo wadankiisa aan koob lagu qorin meesha afar jabluug laga rabin saddex lagu qoray Lineker oo taageero Messi ku dhinta ayaa isna oo falanqeeyay ciyaaraha ayaa wuxuu soo qoray cadaalada la sameeyo wad arkaysay maalin la wadbay markuu Messi koob Ameerika la qaaday wadankiisa waqti dheer kadib sidoo kale koob Ameerika ayaad Messi u diideen oodan u soo qorin sidoo kale Olympic Goldiga ayaad hata Messi u soo qorin marka Nation League soo qoraysiin gold medal mumiyaan u tartin ahayn hadiiba Nation League uu idin la yahay tartan weyn waa in tartanka Olympic-ada ee weynkana u meesha yimaada Ronaldo waa ciyaaraha fiican buu leeyahay Lineker laakiin Messi waa goodka banooniga marka xaalay waa la isqabtay oo dooda ku aadan Messi Ronaldo ayaa marka xaalay ka qaraxday Ingiriiska waa la soo waa loo kala saftay dhinacyadii warka lagu bisan ciyaaraha waxa kamida Mohamed Salah waxa taageero weyn siiyay Jamie Carragher wuxuu leeyahay Mohamed Salah uu qalmaa in uu ka qamid noqdo ciyaaryahanada ugu mushaaraadka badan Premier League wuxuu leeyahay Mohamed Salah waa professional sida Cristiano Ronaldo kale sida haduu Ronaldo kabtiisa kale u buugishanaya Mohamed Salah ayaa dalbanaya mushaaraadka ugu badan Liverpool oo 500,000 isbuucii Jamie Carragher wuxuu leeyahay waa uu qalmaa Mohamed Salah maxay leey Manchester halka uu joogay Ronaldo ayuu kan u joogaa Liverpool buu leeyahay hadii xataa la tiriyo ciyaartoyga all time Liverpool ugu fiicnaa isagu qayb ayuu ka yahay buu leeyahay ninkan mid kale Jamie Carragher ayaa sidoo kale aad u soo dhaweeyay baniga xalay Rafa Benitez kaasoo kooxdiisu xilli dambe ayaa kaatay goolka kale yimaaday Kane Michael Keane Andre Stoutsen iyo Demery Gray oo ay banli ku garaaceen 10 dhibcood bayna xalay soo istaageen kooxda kubadda cagta ee Everton wuxuu leeyahay Jamie Rafa Benitez wuu ogyahay waxa sanadkan laga doonayo jamaahirta Everton ay ka doonayaan taas oo in sameeyeen macallimiintiisa ku horeeyay sanadkan kooxdu talyaaniga aad bay u dhibaateysayeen baa leeyruntii ku isbeen tabar badan ma laha laakiin afarta koox Ingiriiska ayaa loo hayaaba leeyahay kooxda PSG sanadkan kula dagaalami karta ciyaaraha kubadda cagta ee Champions League Man City waxay kula biirtay Liverpool tartanka lagu jiray ciyaartoyga Jude Bellingham kaas oo ku fadhiyay 8 milyan Pep Guardiola ayaa raadinaya bedelka Fernandinho waana ninkan mid ka mid ah ciyaartoyga uu aad u aamane bandhigiisa sanadkii la soo dhaafay ninkan intuu City kor yimaaday ayuu ka dhaliyay gool kasto Dortmund ay diidan tahay ciyaaryahankeeda ay iibiso
بغوريلو لكن نيكا آد بو أماني سارت كلا صورة في إساقو تميز دي سنة جيرا إنو سا أوع دريو ماركا سيتي جوري بلغان بيكوسو برترتا كيس آرسنال لوحالا شاقي غول هايدا برناردو لانو إني إيبين يان حل عيادتك سوء أدن كدي ماركي غول هاي نمدا كوات كوحدة أي فرتكا سارين أرنمس دالي كدي مانجي سبوعة Chelsea Tottenham la tartanka wuxuu kula soo biray ku doonayeen faranka Kayse oo u ciyaaran AC Milan Barcelona ba ku soo birtay oo ninka kan u ina qayb ka doonaysa Cristiano Ronaldo saameyntiisana bag wuxuu ogolaaday inuu United si joogo ninka kan ayaa heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2022 sanadka soo aaday Madrid uu ku biray ba la filay laakiin saameynta Ronaldo markuu kooxdi imaaday bag wuxuu arkayaa Manchester United wax kala tahay go'aankiisana waa bedel inuu kooxda ka baxo Ole Gunnar wuxuu leeyahay madaxweynaha kooxda kubada cagta ee Bayern Munich wuxuu madaxweynihii hore Bayern Munich wuxuu leeyahay alaab oo Madrid ku biray mar wuxuu ii sheegay in riyadiisu ay tahay inuu u ciyaaro kooxda kubada cagta Barcelona ayaari waa nagaynta nabadgelyo